ilaahay waalidkeen irdatay naxariista jannada allah ka waraabiyo dembigoodiina allah dhaafo innaga inta noolla in ahayn oga daba naxariista soo dhawaada aan isu yeedhno maanta halkaa waxaan ku soo qoray muqdisho yaale anigu waan iweydiiyey su-aal un baan iweydiiyey war muqdisho yaale magaalada muqdisho la yidhaahdo yaa iska leh anigu idinma weydiinin deegaanka calyaale iyo ku xeeran idinma weydiinin dayniile idinma weydiinin magaalada muqdisho la yidhaahdo yaa iska leh deegaan ahaan u leh ee dhisma ahaan u leh oo su-aalaan idin weydiinaya maanta waxa keenana iga keenana waa garanaysaan magaalada dadka ku doodaya meeqaamkeeda muqdisho meeqaam baanu la doonaynaa inay meeqaam yeelato ee arrintaa ku marmarsoonayana maanta inaan xaska ka saaraan jecelahay dadkana inaa inoogu wada yeedhaamaan jecelahay yaalayna dhirmaaxin faaraxna wuxuu yidhi yaalayna dhirmaaxin haddaynu dhirmaaxo ka gabanayno macnaheedu runtan waa inaanu ka gabanno anigu kolley dhaqankan ka soo jeedo wuxuu odhan jiray wixii gar daran qabta hadduu qabsoomi waayana gacanta ku qabta diinta ku akhriya laakiin marka hore runta ku akhriya waxaan arrintaas soo qoray maanta uga jeedaa soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey maanta dhangaagaalaha ay afarta munaafiq dabada ka wadaan ee qabiilka lagu xidhay ee aan taariikhda haynin ee waxaan jirin ummadda u sheegaya ka dhaadhicinaya meeshuu doonaba ha joogo ay haydem mana ka aamusi karo maanta caasimaddii ummadda soomaaliyeed wada lahayd ee wala dhisatay maanta dhangaagaalaha laga soo dhaadhiciyey laabta iska garaacaya magaalada nagii cashuurta una kaa bixina waxaan leeyahay dadka 90% waa dad nadiifa laakiin inta yar ee 30 sannadood waxaan lagu xidhay waa qasab inaynu ka saarnay waxaan ummadda ka dhaadhiciyey su-aalahaan doonaya inaan idin weydiiyo waxaa ka mid ah sidaynu ogsoonnahay aan ku horraysiiyo qodobka koowaad marka hore magaaladan deegaankani sidaynu ogsoonnahayba waxaa ahaa intaanay magaalo noqonay miyiga ahayd ay duurka ahayd waxaynu ognahay in jareer weyne meeshan deganaan jiray yaa igula murmi karaa ninka maanta waxaan leeyahay qoladii shafka iska garaacaysay ee xasan sheekh uu soo kiciyey ee ku doodaysay maqaamka muqdisho iyo muqdisho una kaa leh aniga isoo hor fadhiiso tog dheer ka yimi anaa idinka sheekaynaya taariikhda dabeetana dib baad u fadhiisan doontaan xasan sheekh kula noqdo waxaad tidhaahdaan hawrka ha nagu kacsanina waxaad noo sheegaysaa waxba nagama quseeyaan waana been ku dhaha markaan intaa idinka dhaadhiciyo u sheega xasan sheekh iyo sheekh shariif waxaa ku tidhaahdaan waxaan anigu idiin sheego u sheego weydiiya keliya waxaad nagu soo tidhi ee aad nagu kicinayso waxba kama jiraan hadduu idinku yidhahdo yaa idinku yidhi waxaa tidhaha mid tog dheer ka yimi oo xasan la yidhaahdo marka hore markay deegaanka ahayd ee aan war sheekh iyo laga imanin dadku intaas uu deganaa calyaale ka shishaysaa ilaa degmadii baashi ilaa balca dhulkaasaa la deganaa markay miyiga ahayd halkaasaa beeshani deganayd niman jareer weyne la yidhaahdaabaa deganaan jiray qof bila aadan oo maanta igula murmi karaana ma jiro intaanay magaalo noqonin waxaan ogsoonay markay tuulada noqotay haddaba ee tuulada ee magaalada la degay halkay magaaladu ka bilaabanto magaalo ka dhigo yaa degay waayahay xamar xamar ya xamardayaa la odhan jiray soo ma aha waxalaali wixii goofafa xamardayaa la odhan jiray iyo xamar saddex xaafadood bay ka bilaabantay yaa deganaa talo saddexdaa xaafadood yaa deganaa shibis shangaani iyo xamar weyne qofkii ii soo sheega magaaladu halkay ka bilaabantay cidda deganayd ee dhisatay isagaa magaalada leh burcaan ka imi
magaaladan waynu wada leenahay muqdisho taariikhdeedana anigaad iigu imanaysaan wixii dadka beenta loo sheegay afarta beenta loo sheegay ee beenta lagu xidhay oo si fiican ii dhegaysta maanta anigu qabiilna aqaano wax kale ma aqaano mudulood viva maxamed iyo suwadoon caytabinba anigaa kule mudulood viva waa dad sharaf leh anaa kugu leh laakiin ila dood adoon caytamin qofowna ina dhegayso iigalana dood aniga meelaad igu tirinaysaa ma jirto waqooyi baan ka soo jeeda waanaanu soo soconaa waanu imanaynaa muqdisho oo caasimada yadii ah waxay ahayd si fiican iila dooda dadka ooyaan 30 sannadood fayraskii laydinku xidhay ayaan idinka shubayaa waxaa la yidhaahday oran jiray shibis shangaani iyo xamarweyne yaa deganaa oo dhistay reer xamar soo maaha chaachi gibilcas miyay ugu diidantihiin kuma ay ugu diidan iyaalka lagu xidhay oo si fiican ii dhegaysa idinkuna caytamin waxba idin xidhi maayo waayahay meesha markaad intaa ka timaado wardhiigley ayaa yaa ku xigtay intaan xamar xamardaya iyo dhulkan la iman waxaa su-aashan idin weydiinaya waxaa ina wardhiigley yaa isku dili jiray balliga war bay ahayd laga cabo war bay ahayd wartaa laga cabi jiray yaa isku dili jiray soo qora ninkii garanayo beelihii halkaa isku dili jiray dadkii isku dili jiray yay ahaayeen intaasun baad iiga jawaabaysaano ninkii aan garanayna waxaa laga dhaadhiciyey beentow ii soo sheeg waayahay markaad dib ugu noqoto kaaraan towfiiq ama yaaqshid cabdicasiis haafa iyo madiine haafa intaa waan kula garanayaa inamada lagu yidhi magaaladan idinkaa iskale ummadda soomaaliyeed shaqo kuma laha iyo cid kale oo deegaani shaqo kuma lahow si fiican u dhegaysta xasan sheekh haddu iyo sheekh shariif waxaa idinku yidhi si fiican u dhegaysta viva mudulood anaa kugu leh dad sharaf leh horena waan u sheegay ku noqon maayo kaaraan qor towfiiq ama yaaqshid cabdicasiis dhinaca iyo maxay madiina dhinaca saddex afdood soo yimaaysid xataa yaa ana haamaan yacni maanta u gaadhsiiya u gudbiya caruurta la waalay iyo dadka reer miyiga ah ee aan taariikh la soconin ee magaalo wax ka garanaynin ilmaa reel gaadhsiiya u wala taabta aniga runta igu kaalaya haddaa idinku ka gagabataan oo layska gabado oo laydha waa lay dhirbaaxaya iyo maxaa ninkii ninkaa shalay lahaa ninkaa shalay lahaa waxbaan dhirbaaxayaa wuxuu ciyaari jiray kubaddu ciyaari jiray jeeyuu ciyaari jiray filaya waan garanayaa anigu macallinna wuu ahaa inuu shalay lo'da ka soo galay baad moodaay oo loo raaciyay ninkaas wuxuu ku hadlayay waa dhegaysanaya dadkii waxaa muqdisho kubaddana ciyaari jiray labada mushahar qaadan jiray buu ahaa kubaddana ciyaari jiray macallinkana ahaa haddana wuxuu ku hadlayay waa maqalaysay marka kaas sidaa laga dhigay ee kaas sidaa loo dhalan rogay ee loo rogay baabul xayawaanka laga dhigay maxaa u malaynaysaan caruurtii yararaydna ee soddon jirka ahayd maxaa ka filaysaan aniga tay soo kicisay maanta waxa weeye ninkaas oo aan garanayo sida laga dhigay wuxuu ku hadlayo maanta uu dadka soomaaliyeed tv leeya waan idinka dharbaaxayaa una kaale markii kii macallinka ahay kubadda ciyaaraya ilbaxnimada koowaad ahaa uu sidaa maanta u hadlaya maxay caruurtana ka filaysaan we don't accept and we never accept aan idinka sheekeeyo wardhiigli cidda isku dili jirta ii soo sheega saddexdaa xaafadood inankii maxaa ahaa dhirbaa haweyne bal mid kale ha iigu soo daro kaaraan yaaqshid cabdicasiis haafa iyo madiina bal meel kale ha iigu soo daro marka laysku daro waa saddex xaafadood ku dar mid kale xamarweyne anna kaale adiguna waa kuba maanta waa kaftan iyo qaraaxo serious ma jiro maanta baasha waa lagu kaftamaa beelaha iyo waxaa lagu kaftamaa laakiin caruurta beenta loo sheegay kaftan baynu ugu dhiibaynaa iyagoon xanaaqin baa
iska didin mayno iskeeri mayno runta ayay ku soo dhaweeyna wax leenay runta ku soo dhawaada oo kala qaaday indhaha saddexda xafadood xisaabi yaramada la khaldayo xamar way misadegmo buuro waraabi xamar way misadegmo way dadbiyada samanta maaha marka saddex laga saaray mise soo haray afar ba hadda dadta ka dhigo qaar cusub oo kaana garanay nin bay ma ka dhacay ayaa jiray oo la sameeyo anagu taasan garanayna inta sumaanu garanayaan hadii qaar kale lagu daray oo nimankan beesha laabta ku garaacaya ay ku dareen ma garanayo bal afar iyo tobankii degme ee kale yaa degan war yaa degan dee sheega soo sheega inamadii aanu gudbinayo boqolkii sagaashan weeye yaa degan inamada oo xasan sheekhu soo dhiibay iyo sheekh shariif soo dhiibay ina yidhaahda idin kaala magaalada xaafad kale bari soo sheega waa lix iyo toban degmo afarba markaad ka goyso laba iyo toban baa soo hadhay waa boqolkii sagaashane meeda meesha laydiin soo sheegay laydinku yidhi idin kaale wee sideed iyo toban iyo lix iyo toban bay qorayaan taa dootaan ba qora war afarta saddex xaafadood baan u garanayaa cabdilcasiis bada madiina bada kaaraan iyo yaakshid oo marka maxaa heetay meesha la odhan jirayaan tawfiiq dhinaceeda intaas waan garanayaa bal ii soo qor wax kale waynu kabtamaynaa maanta serious maaha iigu darow ninkii iigu darayow inamadal khaldayow ku dar ilaa daynile iyo ilaa marka laydha waddadii afaridoodka ka soo bixi jirtay ee xaaji diiriyo mari jirtay odagii odagii lahaa madbacadda qaranka xaaji diiriyo soo ma ahayn halkaasay ilaa bahashii tegi jirtay garoonkii tegi jirtay kubadda waddadaas waynu garanaynaa soo maaha yaa deganaa intaa kalena ilaa daynile cidda isku dili jirtay anaa idiin sheegaya waa beelo halkaa gaadhi maayo laakiin idinku raadsada ma jecli beelaha iyo waxaas wixii dad soo kala maray dadka inaan isku diro ilaa ay khaldabaan iskuma diro dadka mana soo hadal qaado wixii berigaa dhacay laakiin idinka dadkow idinkan idin weydiiya raadsada idaa waxoogeyn baa tahay si fiican u dhegaysa waayey iigu dar cabdicasiis weliba ka reeb baa laleeyay laakiin anugu waan ku darayaa haaf anaa ku daraya ugu daraya xaafad kalena weliba waan ku darayaa inamadii lasoo khalday awarka lagu kacsanayo ow ee la waalay ow ilaa maxaa tay dhir baa xaweyne bal aniga si fiican u dhegaysa markaasaa miirsan doontaan oo dib u fadhiisan doontaan war ku dar xaafad kale lix iyo tobanba ka dhigo shan iyo tobanbaa noogu dambeyse ka dhigo imise xaafadood baa xasan sheekh kugu yidhi waynu leenahay aan arkay iyagoo le dadku waa nagu marti yaa marti ah huubaa marti ah maka gobollada dhexe ka yimi baa marti ah ee gaalkacyo iyo dhuusa mareeb eeyo ka yimi meesha la yidhaahdo ka yimi beledweyne ma kuwaasaa marti ah ma kuwa garoowi ka yimi iyo maxaa tay waqooyi ka yimi baa marti ah murursada iyo daa'uud afrax ninkaas waa kuma waa nin taariikhyahana daa'uud afrax hoos ka qoro adigu oo isla fahamnay innagu ninkaasuna eega wuxuu qoray daa'uud afrax waan filaya waa nin maqoonule meesha waayahay ma kuwa baydhabo ka yimi x maayo ka yimi baa marti ku ah yaa marti ku ah xamar yaa xamar loobta ugu garaacayaan inamada yaree lasoo khalday ee tobanka ten bereseenka ka ah deegaanka ka ah ee ay u ceebeynayaan dadkii deegaanka ahaa ee nasabka ahaa waay waay miidiyada dadka loo waalayaa loo kicinaya caruurta madaxa looga khalday yaa marti ku ah dal soomaali la yidhaahdaa baynu wada leenay caasimadeedina waa muqdisho muqdishana xaafadaha siddeed iyo tobanka gobolba way degan yihiin
haddii originally loo noqdo yaal ahaan jiray markay miyiga ahaydna intaanay magaalo noqonina jireer weynaa degana markay magaalo noqotayna aad aad ayaa inoogu soo horreeyay ama gibil cas loodhan jiray reer xamar jaaji dhammaantood markay magaalo noqotayna iyaga inoogu soo horreeyay bal beeshaa sharafta leh cid xeeb degi jirtay oo kalluumaysata ahayd sheega sheega yaa kalluumaysata ahaa aymeen odagay xaaja diiriya ha ee madbacadda qaranka lahaan jiray halkaa hortiisa mari jirtay baan ka hadlay waddada cid bay kala bari jirtay berigii hore ee aynan goboladooba imaninba dadkii markaa xaafadaha degay bay waddadaasi kala bari jirtay ilaa faridoodka ka soo baxda waan isla garanay waayahay markaad halkaa taagan tahay hadkay miyi ahayd ee lagu raaciyay xoolahana jareer weynaa degana markay magaalo noqotayna saddexdaa xaafadoodba dadkii degay qora waaro isheega inamada oo gaadhsiiyay iga gaadhsiiyay runtii inamada la qalday markay caasimad noqotayna ayaa degay markaa ee ummadda soomaaliyeed caasimad looga dhigay macnaheedu caasimaddii ummadda soomaaliyeed baa la yidhay lama yidhaahda caasimad maxay ahaytay reer mataan lama yidhaaha caasimad murursade lama yidhaaha caasimad cas cadcad lama yidhaahda caasimad jareer weyne lama yidhaaha caasimad maxay ahaytay nimanka la yidhaahdo maxay ahaytay jaaji ama maxay ahaytay gibil cas lama yidhaahdo kuwii ugu soo horreeyee magaalada ka dhigtay kuwaasay ahayn ma soo hadal qaadaan mana odhan karaan afkoodana ma soo mari karaan ceeb iyo waxay ku tahay sharaf darro iyo magaxumo ninka caasimad soomaaliyeed oo ummadda soomaaliyeed caasimad u ah iga sheeganaya aniga macnaheedu ma qaxoonti dalka iska soo dhiibay baanu nahay ma waxaanu ka nimi tanzaniya iyo ugandaanu ka nimi halkay dadku ka yimaadeen inamada la khaldayo dalka soomaaliyeed bay degeenay wax ku leeyihin deegaanka soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin tanina waa caasimaddii ummadda soomaaliyeed ninkii goof uu ari ku raaco ama loo ku raaco halkan tag waa kuwan goofafkii tan waa la wada leeyo waa caasimad haddiise ay taagan yihiin hana laga raro qaarkood boqolkii sagaasha way garanayaan inay sharaftii ummaddu halkan deegaankooda agtiisa uga tabaanay gaadhiba u raacaynin inay business iyo adduunkii oo dhame halkan iskugu yimid soomaaliyeed kii waxaysiiya kii waxyaqa way ga og yihiin faa'iidaday leedahay way og yihiin cabdillaahi ciise oga ciyaalka aan ogeyn ee isbaarada ku dhashay ee tuugta xarkagoyska ahee dhiiggooda cabbay ay waxaa ku soo akhriyayaan ee miidiyada la imanayaan war ka daaya waa magaaladii caasimad ama capital city of Somalia waa capital city of maaha capital city reer maaha capital city dhirba haweene maaha xasan sheekh male nonono una kaale meesha ma shaqayso bal waa la doodaa lama caytamo bal aniga ila dooda iska daaya dadka kaleba anaga oo tog dheer ka soo jeeda ila dooda caasimadaydiina weeye anaana idinle hal qof igama xigo caasimadda qof igama xigsan karo qof dhinaceeda igama mari karo qof iima sheegan karo qof igama sheegan karo aniga oo xasan oo burca ka imi ummadda soomaaliyeedna ninna lagama sheegan karo ni kuwa u doodaya caasimadda u doodayowna anigaba waa caasimadaydii soomaali oo dhan bay caasimadtay soomaali baana u wala doodaysaa nin iska leh oo xasan sheekh dhabarka ka soo taabtaana ma shaqayn doonto naba inay shaqayso naga shaqayso war soomaali ma waxbay wadaleed mise waxbaa la kala lahaa afarta waxaa lagu soo laqimayo sumaydina ceerigaaba u rari kara maanta ummadda ay caasimadda ka dhaxayso oo aan cidina kuugu imanin haddaad goof tiraahdo maxaa uga jeeda waa goofkaygii waa maxaa uga jeedaan markaa leedaa goofkaygii halkani maxaa uga jeedaan xaafadiina cida idinkuma haysato halkaad ka degantii nimbaalku ka degaya degmooyinkii tuulooyinkii uu cidna ma kuu qabsanayso tan laakiin waa caasimad anaana iska sharaxaya anigaana leh oo wax ku leh waay
18 kii qobol waynu isku darsano intaan isku darsano isku qooshanay ayaynu tan ka dhiganay tii inaga wala dhaxaysay inta ma garan karaysan kuwa cawaanka cawaanku soo dirayo ma garan karaysan inta war mise ima fahmaysan aniga laakiin dii yarayde geela ma ma fahmi karaysa billa calag way runta loogu ima jiray naga xanaaqina waa runta un baan idin taabsanayna anigu waxa doonaysaa yaala dadka soomaaliyeed oo caasimadan haddaba kuwa u doodayo xaqa ay leedahay anaa idiin sheegi doonaa ha ku marmarsoo xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo ninka laydhaahdo bahalki iyo afarta tuug ee dhiiggiina iyo ummadda soomaaliyeed sumeeyey 18 sannadood ajuuraan way rideen iyo qoladan baa riday maamulo may samaynin markii dambe ajuuraanna way rideen dowladdiina soomaaliyana waa la riday maamulo lama samaynin ilaa 30 sannadood waxaan wax sii socon karaya ma eg marka la yidhaahdo caasimad cashuur bay yidhaahdaan saddex arrimood u soo dhiibaan dhangaagaalaha iyo dadka badowda u soo dhiibaan waxayna cashuurta inagaala la cunayo ee soomaali cunayso allah mise waa dekadeena iyo bay yidhaahdaan una kaale horta dekada yaa dhisay dee cashuurta lagu dhisay magaraansa dekada xoolihii dhoofi jiray ba cashuurtooda lagu dhufay halkee ka dhoofi jiray yaalaha xoolaha yaalaha xoolaha dekada lagu dhisay ma reer maa lahaa mar heer bay ku qorantay waar yaa dhisay dekadana leh ya salaam cashuurta inta laydiin soo dhiibay waxa weeye caasimada una kaale right dekadanagii waaye ko goofkeennii waaye laba saddex soomaa intaa maa iyo waynaanu yeelanno meeqaamkii meeqaamkana ina kaale una kaale meeqaamka laga dhigayana muqdishona ina kaale oo dadka ka xignaa marka waynan u doodna inagu u dagaalano meeqaamkeedii right afartaasaa laydinku soo kiciya afartaba iga dhegaysta si fiican waa qanacaysaan markaa maanta waa miirsanaysaan inta miirka beershay saddexda nina dabada idinka wadaa ee awarka idinku kacsanaya iyo intii cid wada soomaaliyeed ba cid ku kacsata saddexaan waxay ka cararayan waa ogtihiin iskaga hadhabaan ummadda soomaaliyeed idin kula talin lahaa iyo dadka deegaankaaso nin 18 million buu sameeyey maxkamad buu ka baqaya hadday dowladda dhaqaaqdo qaran dhaqaaqo sharci shaqeeyo kow baalkii wuxuu ka baqanaya in la raaciyo dembiilayaasha ilaa waqooyi iyo meel walba jooga ee dalka ninkii xaraashay iyo badwaalaba xasan sheekhna waa ogtihiin intaasay ka cararayaan waxa idinka idinka dhaceen bay ka cararayaan maxkamad iyo dowlad shaqeyso waa qodobka koowaad ee waxaan ku kalifaya miyir la-aantan qodobka labaad maamulkay ku fashilmeen iyo dadkay dhulkan ka xaraasheenay ka iibiyeen ee cadowga ahayo imaraad iyo kiiniya dabada ka wada waa labadaa qodob waxay maanta biyaha u cabilayeen biya madaxa iskaga shubayaan waa baan idin saamaxaynaa iska nasta ku dhaha idinkuna u geeya intaa nasta dhaha kuwa badan baa wax la qabtaan marka haddii kuwa maxkamad la saarna waa laydin saari haddii laydin saari waayana kuwa hargeysaan wax la qabtaan ee tuugta ee dalka ee dadba xaraashay ee bad xaraashay idinkuna la mid baatiin iska nasto caruurtan ka daaya logooyada ka daaya iyo ummadda soomaaliyeed maanta isu time ee leerka u ciifay intaa iga gaadhsiiya dadka waxay ka cararayaan waa labadaa qodob ee ay dhandhagaagaalaha usoo kicinayaan waxaa soo raacday muqdisho cashuurtaa soo raacday cashuurta yaa bixiyaa waa bal soo qoraa cashuurta mar heer baa bixiyaa mar heer baa bixiyaa warde soo qoraa cashuurta dekada yaa kala soo dega wax iyo airbotka yaa airbotka soo dega ee $60 laga qaadaa hubaa laga qaadaa dee waryaa kasoo dega airbotka mar heer baa kasoo dega keliya oo laga qaado cashuurta dekada yaa wax kala soo degay sheega meeray koonfur kismaayo marka laga reebo inta kale kala soo degin gobollada dhexe tijaartooda waa imisa gaalkacyo dhuuso mareeb beledweyne baydhabo reerb cid walba intaan deked lahayn halkay kala degaan waar yaa kala dega magaa meesha maqaalada muqdisho yaa wax kala dega tijaarta reer waqooyiga kuwa reer bariga kuwa gobollada dhexe kuwa reer baydhaba waxalaaliya wixii taajiri wuxuu kala soo degaa dekada muqdisho inta eeriyada u dhow ayay businessman oo dhammi kala soo degaan cashuurtan ayaa laga qaadaa ma reer soo qorwaar
Yes. Amran, yes, Muqdisho, Anigale, yes, Waasimadaydi. This is my capital city of Somalia. Sideed iyo tobanka gobol bay ka dhaxaysa. Ni sheegan karaana ma jiro. Ni sheegan kara. Niki goof doonayo halka loodu daaqdaa tagaysa. Ama xaafadiina hadii aad reernimay waxaan aad leeyahay timadaan uma qaano reer iyo waxa. Gantaalka lagu dilo reerahan iyo qabyaalada iyo sunta iyo beenta. Waa aniga gantaalka laaya. Intaana faan iga dhiga. Intaana isku yar. Arinku ku yar faaniyo. Dadniku marmar buu. Spiritka waa inaad yar magaraasa marmar. Aad tiraahdo waxaasaan aan baahay. Marka laabta lagu garaaco la yidhaahdo xamaruna kaale. Eg. Ashuurta Muqdishada kadeed iyo airportkeeda qof kasta oo ka soo dega 18 gobol baa laga qaadaa $60. Yaa loo daayaa? Mise reer baa laga qaadaa war ashuurta? Daasay xas idinku yidhaahdeen. Saas xas sheekhiin ku soo yidhaa Soomaa ayaa farti muraafa. U sheego dib ugu la noqdo wax taadan Xasan la yidhaahdaa waa nagu yidhi Xasan Burco ama Xasan Burcaawi. Burcaawi wuxuu nagu yidhi sidan ma dhaba. Innako kaliya kalama degna waxba Soomaali oo dhan baa wax kala degta buu nagu yidhi unake xeyma dhaba ku dhaa orda soo weydiya isoo weydiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wax kala degta nin kasta oo baayic mushtari oo Soomaaliyeed baa wax kala dega dekeda muqsha cashuur laga qaadaa taasina waa ta cashuurta waxlaali waxa dalka adduunku ku caawiyo ee caawimee adduunka ah ee ina soo gala adduunku caawiyana halkaasaa lagu qaybiyaa shaqaalaha ugu badani waa dadka deegaanka militariga waxa mushaar qaata oo dhami waa deegaanka cashuurtaas waxa ku baxdaa askarta militariga dhowr iyo 20,000 maraysa 460 waa iyaka shaqaaluhu 460 waa iyaka maxay ahayd waxa la dhisayaa iyo wadooyinka la gelinayo iyo dhismayaasha la gelinayo iyo caafimaadka la gelinayo iskuulada ardayda dhigateen macallimiinta lacagta laga bixinayo dhaqtarada waxaas oo dhan deegaanka boqointa deganba 470 dib ugu noqotay ayaa siisan war cashuurta soo weydiiya sheekh shariif iyo xasan sheekh waxataa waxan innaga ugu badan dadka maanta markii soomaaliya ay gobollo ku kala xidhantay askarta booliiska macallimiinta iskuulada dhakhtarka wax kasta innaga ugu badan shaqaalaha cashuurta laynaga qaadaa haddii innaga beesheenna la soo jaro aynu tijaartiina dhinac u urursanno inta maanta shaqaysay mushaar qaadata erorahoodii si biilisa iyo caruurtii inoo soo rajistar gareeya dhahdaynu beesha nahay iigu tago waxaa tiraahdaan xasan sheekh yow noo keena liiska inta shaqaala ah inta wasiira ah inta agaasimayaala inta maxaa tahay dhakhtarre mushaar qaadata neeresta macallimiinta dhakhtarada inta laynagaga bixiyo militariga iyo booliiska inta gasha iyo shaqaalaha tirakoob soo geliya intay qaataan ka gooya cashuurta simbal waxaa ku taraan waa digan beelahaan ugu diray beelahaan ugu dirayaane beelahaan noo soo saarteena noo shirinaysaane bal waa yahay noo kala gooya cashuurta beesheena noo soo qaada dekeda ay bixiyaan dabeetana waxa dib u gala magaaladeena wadooyinka iyo dhakhtarada waa haddii dee beeliyaalata magaaladii cashuurta bixiyaan iyo inta shaqaale iyo militari u ah waxay qaataan oo kala gooyaan dalka waxa soo gala Soomaali ee caawima ah meel kale wadooyin laguma sameeyo Muqdisho lagu hagaajinayo waay anaga raali ka ah qof gobol kasta oo Soomaaliyeed baa la caawimada iyo deynta lagala lagu qaatay Soomaaliya billionska meel kale lama gelinin Muqdisho la geliyay anagaana raali ka ah waay anoo dhawayn qaybteeda nala siiyo waxa aan raali uga nahay caasimadeeda inay qurux badnaataan doonina laakiin hadii reer la leeyahay uu leeyahay ma ogolin dee yaa ogol way naga dhaxaysaa lacagta maadiye Muqdisho horena loo geliyo dawladdii siyaad baradhistay Muqdisho meesha la yiraahdo Gedo hal arish ka Muqdisho Muqdisho iyo area uu dhisay waay waa caasimadii waa bilicdi sharafteen waxa ku jirtaa in caasimadu qurux badnaato waa layrkii waa wajigeeni waa meesha adduunku inaga arkay waa muraayadii waa meera halkeen iska daawanayna way caasimadu taas way loo gelinayaa wax walba
كي الحمد لله أورن لها أورن لا إله الدجان كي يقصو دويي إن واحد الصوص صومالي أي لا ذا هلك الله يقول كانوا واحد الصوص عاوي ما هلك اللي يجليو كي الحمد لله أورن لها أيا دقن ما درا أو توج الدبة كسر ريحيا أضدك كود ريان أنا وأنا ذكرنا قيام عندنا وما شيءهم رنت هنكي مالن بعي هاي ستر رنتو إسكحة جسوا ولال إسكحة جسا iska xijisa daalimiin baad dabada idin ka wadee run idin ma sheegay haday runtii idin sheegayaan sidan aan idin la hadlayaa idin la hadli lahayn sidaasana abiyashin iyo dadka ka soo jeedeen ay yaqaaneen oo ay ogaayeen inay xamarna xafada ka dayeen minority waliba aan xamarna la wadaleeyo Soomaaliya ka dhaxeysanaba yaqaaneen laakiin kuwa la sirxay ee qabiilka iyo sunta la soo mudayow ana idinka nuugaya ana idinka nuugaya taasi waa tacashuurta qodobka soo xaray waan ka baxay qodobkii deegaanka iyo sida loo kala lahaa iyo cid original lahayd waan ka hadlay cashuurtii waxaan maanta idin kala hadlayaa muqdisho meeqaamka la idin ku soo kiciyay ay leedahay ay u doodayaan u qeyliyeen xaqa ay muqdisho leedahay ii sheega capital city amba caasimad wax ka sareeyo magaalo la siiyo ma garanaysan waa sheegadaa wax ka sareeya titleka caasimad ama capital city wax ka sareeya darajo ka sareeya oo magaalo la siiyo ma garanaysan meeqaam la siiyo magaalo maxaa ugu sareeya magaalo meeqaam la siiyo waxa ugu sareeya caasimad bal meeqaam ka sareeya ii sheeg oo la siiyo magaalo runtii isuma sheegi dadkani dadka roota iskuma sheegtaan dee meeqaam la siiyo magaalo maxaa ugu sareeya caasimad ummadeed ayaa ugu sareysa ummaddii soomaaliyeed meel leedii sharafteedii waa caasimadeedii ayaa ugu sareysa taasaa ugu sareysa haddaba caasimadu maxay xaq u leedahay darajadii ugu sareeyay bay haysataa meeqaamka ay deedayaan ee caruurtii caqligaabka loo soo dhiibay meeqaamkeenii muqdisho maqan meeqaamka la siiyay waa capital city inay wixii kaloo dhanba xukunto garowayii hargeysa bay kula meereysanayaan hargeysa maxay tahay hargeysa waa xaafadee daynilana waa xaafad balcadna waa xaafad jawaharna waa xaafad degmadii baashiina waa xaafad xaafadadii ugu wareegsa capital city baa laga dhigay darajada ay doonaysaa waxay maqaamka doonaysaa waxay ee ka sarreeya la doonaysaa waxay qaar baaba kale anakana ma sida maamul goboleedana laga dhigo oo maxaasimadii inaga wala dhaxaysay ayaad gobol yar ku soo celiseen oo beeli degati meen caasimadii inaga dhaxaysaheen wali mudi Soomaaliyeed I don't know ma aniga wareersan mise trauma da wareertay I don't know ma garanayaan anigu inaagu wareeray ma samaa aniga wareer samaa aniga waxa igii rasiid samaa mise tan wadadka waxaan aaminsan haddii rasiid cali oo naka xamar leh diiska la wada digantay umada Soomaaliyeed bal digantiiray iska jooga waligiin bil saas u joogtiiray maxay idii wareeriyay aad qono ku maalay goof kan le maxay idii waalay iska deganaada dadka Soomaaliyeed bal lamitiini anoo barakeen bay lamitiin halkaas inuu caasimadeena wala deganaanayna dadka waxaanu wali darwaaxa laa iba ku dhaartaa caawa hadii la igu dhala ceer gaab la idin keenaya ma eeriyada waxaan si lahayd dadka Soomaaliyeed aan uga guuri lahayn anoo la waatir degaa bal maanta ceer gaab noogu soo raacay caasimada inaan hadli lahayn dadkaasi cirkaanu dhukan lahayn in carabka la gaali lahaa caasimad maanta nolo keenay burcayo iyo nolo ugu keeno halkaas anaka umadaba u shaqeynaysay soo digaan ba waxaan idilay marka caasimad ahaana qoysna umadooda iyo beelina umadooda sawa caasimadii umadda Soomaaliyeed maxay saxaq u leedahay aan idin sheegay maxay xaq u leedahay waxa xaq u leedahay capital baa laga dhigay darajadii ugu sareysay baa la saaray waxa gobol iyo tuulooyinka ka hadlaysana iyada laga xukuma laga daarano xamara laga daarano xamara laga daaraa tuulooyinka ka hadlaysana anigu taan ka imey burcayo xamara laga shidaa oo xukunta ay hoos timaadaa Simple as that. Simple as that. Xamar baa laga xukumaa. Tuulada la idinka dhigay leey qoladaasina magaalada leeyin
وربا ما ما عاصمة دينيو يو واحد سلا سمسان يتولو يك سما عقلك ديب هاي دينكو صان غلا عقلك هاي شقي ديب هاي دينكو صان غلا عقلك ديب هاي دينكو صان غلا نعم أنا جا جنتال كقبيلة ديلا أنا جا ومد الصومالي ده خصاص إيه نقدان لي سيف عن دجاها وقع وقع سنقارية دة كان وارتو وش يا جو عاصمة حق وحي أولاد هي أنا ما تيجي شجر هير ومد دودي كري أنا جا أبرع كيمي أي أودود أي إلا سيو حق دة كان أنا جا برع دكان كيمي أي حمر دكان باي دبات دكانو كسمايا دكانو ماركات دكانو جداد دكانو وقويا دكانو قروة دك سيدات يا طبعا كقبل با مقدسه ولا ليه ينو دقين أنت مقدسه ولا دقين الدورة شد واحد كريديان مقدسه ماير كأنت مقدسه دقين أي كول ريد سماير كيدونيان وحنا قن كرانين عد عدا ماير كونك حاله ماير كونك حاله ونكي ونكي dad ka maanta deegaanka degan cid ay doortaan 16 ka xaafadood anuu 18 gudbisay ama 18 ka xaafadood dadka degan oo 18 kii gobol ee Soomaaliyeed ayaa maayir ka dooranay ee Muqdisho degan babeel ba talo deeran sabayd ku dhaar Xasan Sheekh iyo intii la kala maqnaa adii maayir ka deegaan la sii jiray intii la kala maqnaa marka la isu yimaado aniga oo reebra ama aad aad dooranaya إنه ماير خنون نقدو، خير حمر بان دورنا إنه ماير خنون نقدو، مد محيته خير خير بلد وين عمل وجري ذي يا، أكن نقول يا ماير، سيدي هالجرتي، because هو capital city ده يادي، نيك دي ذي هو أديك أركب روبكو، ما أنت الحق لا ده هو ما أنت لقى الرعاس ما ده. مركا عدي وديك لسكو ديل شفتي عدي سكو قبسين شفتي سكو قبسطه لكن انت عاصمتها هي انا كتالينا يا ايه نين كستو او صوماليات با كتالينا يا ايه ايمان سو او بيقبو ديب عبا عرورتا لواليو ما هددك ورنا هدلها اللي مايو هو قرارسان وافر تحس الشيقي الضبادة كوادان ايه تشهلقا يا عان قوان تولا انما كوا حرفان ومصحرين والسرحيا سيقو اينا كاقا قورعيا عياد قسلي ساد مديدة وكيني سا وكو اكو انكسر ريبينا الى فهم الدتكو مركي حقا كا اخريان حقا ما انو كا اخرينا مركي دير عنك كسو اخريان حقا ما انو كا اخرينا بل مدودي يان مد الى دودي كرمالها التلفون كي يسو ديريان الى مدودي كريان دتكي يعني واعي تما ياون ونكالي دف دف دالي عينكن ورمدودي حتى دتكم دتكن ايما كاين ما كانوا وضان عقل ما مالها هوا حتى الى مدودي كريان dadkii sharafta lahaa inuu garanayno li aanu garanayno ee deegaanka ka soo jeeday way garanayaan waxan akwa waxa kamida maxay tahay Cali Maxamed Geediyo bahalkii war dadkii dadka aha aanu soo gaarnay sheekul miyey iyo allah amsala dadkan soo gaarnay ilaahay haa una xariisto ragii sharafta lahaa yaani maxay tahay madoodi karayaan dadkani ila madoodi karayaan waxa aan ka hadlayo dhigta ma maraysa waayo sunbay kaga soo shubeen waa inaan sud ka sii deenno dhigta kala sunta waanu dhigtana runta kaga fuufno runtun baan ka adkaanaysa marka beenta lagu soo akhriyay Cabdirashid Cali wuxuu ku washay una kaale una kaale okay okay all right it's all right yeah you on the people and the city everything you on brother be cool and be happy but the reality is something else waxaan idin sheegayaa caasimadu xaq waxa uu leedahay dawlad hoose loo sameeyay maayirka doortaan dadka muqdisho deganiyo not bell sideed iyo tobanka degmo dadka degan ee Soomaaliyeed oo waxa xaq muqdisho u leedahay dawladdi hoose inay maayirka doortaan inay dawladdi hoose doortaan ayaa xaq u leedahay qofka si xun u caytamayaan doodeyno waan dhig ku xiraya si kala mal aad hal kala mal ah inaan ku xiro weeyo hadaan idin la doodeyno aad caytamayso dadka 18 ka degmad degan oo waa in aad la doorto dawladii hoose local government-ki local government-kuna maayir ka doortaan taasi xaq u leeyihiin siday ahaan jirtay laakiin maamul goboleed ninka la doon doonay la maamul goboleedow
محاتي مقالة ذا وحيد يو مقالة ذا وحن إذن كوري مقالة ذا مقام كيدو وعاصمة تولوين كان يضع حكوتي قبل لكو شاكن داد كيدو دمي هلكم بيتشو غان سديد يطمان كي قبل مقدشو إياقا دورنا يسديد يطمان كا حافظو داد كدقن كبرعا كيمي كا هلكا كيمي كا بيدبكي وحبا وحكو ريدي يان ماير كا ماير كونا رغير حمر بو هدو دونا نقونا يا عدو دونا دقن بو نقونا يا هدو دونا وح نقونا يا مندولود هدو دونا هبر قدر عدو دونا رغيرا قبيل لدي لا يسوكيني اي نقر دقاي متكو دونا ايا لوغو ريدي كي وناكسني مقالدو حكا قبريا ee wax magaalada ka sameynaya ayaa loogu ridayaa 18 ka degmo ayaa ka dhaxaysa dadka degan ee Soomaaliyeed 18 gobol ka yimi ayaa magaalada nad kaga ridaya doorashada oo maayirka dooranaya iyo dawladdi hoose intaas aan soo galay maanta waxaan jecelahay hadii ay idin ku jiraan cid igula doodaysa cilmi ahaan waxa qaadata messengerkayga weynu doodayna waxaan ku doodnayna waa soo bandhigaya umada Soomaaliyeed baan soo bandhigaya قفونها عيتامين قفونها حناقين سنبا اللي دون كنبو دول اللي دون دابي كوا سنطا ينو عاصي ايو انتي بدكو عاصين مو ياني انتي كلا اي دون كنبو دين وايو قاربان مير خابين با خونتي با ماركيان با اندو هوا كحرين بحماونو باي دوني يانون دولد يقران نما مرحبان عاصمد ومد عاصمد لي دولد وين عاصمد ميل لوغة تليلا وحن بدد كنو بچيدان با وارما اسبارة دي يك ماشي عقار ريد بار يا ربطان يس قاربا وحن كل شيء وحن خسق النقطي وحمانت اي قبيل اي توقة اي نعا وحس الشيخ يكد بقرين يسماها ووحا وحا وحا يتما يدك عايا وحن روكا شبايا اي عبين يديغان كن يدك شرفت لهانا انا ندي كبا يلي بينا عبايسان دك شرفت لها كوان ادو دي يابا ومندو لود با انا ادو دي يابا اشرفتو دي يمقعو دي مالك قدعو إن عقل قابكو وصو استعماله ما تحسن شيخ يا شيخ شريف أي استعمالان أنا قال رالي بكاهين يجي كين عليا أنا شرفتي أمد دانقران أيو دير استدكا صالح أنا ما تشرفتو ده إلى علينا يا صلاة علي تشالي يو بقول لالكن كدق وبل كهيستو وحان وادد شرف له كاريمه قدها هيستو واي مسا مليوما ترمها قدها أيها هيستي وضد شرنك عيدك هو وروا إمسا بل واحد حق يجي حق الدير ساحي مع عاصمة دو مدو ولا لا لا حق أجي كني يطي ولا يدخل حق النوي دو هذا وصل له وين لوصل مايو هذاي ما أبو الجبلات كده دو ده أنا ما أبو الجبلات قاعد ترى وين لقى الرع عاصمة دو أميل وما ذكر حسن ما أبو الجبلات باهين وين اللي جي عاصمة ده وين ما أبو الجبلات لما دح جي كرا عاصمة عاصمة كمان دح نقول كرو سيمبل أزداد هذاي نقول تيسو شيء إنه ما تسمع عليه ده أنا جاي يقول كلام وارد السلام يا دتك ان انت كان رالي كهينو اني مسنجر كيغا يغلا سو هادلا ان رالي كهينو اي يغلا دوداي رونتو هدي كلا انت ان ايدن ايدي با رونتو تحاي انت ان ايدن ايدي ايي رونتو تحاي هدي اد واخ كلا دوني سانا تدبد دولدو دين كلا قبطسيا قربا ما انت واخ يقول لهاين واضحه تن صد وانا استاح ولي با غبر وي با غبر وي وحس او ماي جاد أري أري دمر حبلينه وين قخربين شرفت الحياة الصومالية ولا الله ثامعين قخربين عيدي بري يقولون كبري إيك تذكر الصومالية واحد اللي كجت جي ها قفك أنت عن إلي أن دوني إني أنا صار إنسانين وأنا أوك بقول كيس سجاشن تذكر دول كنت جني سدالي دي كل شيء جاي هي وحن ما مسنا أفرتن توجنا الله مصعدان أي نو لكن عدا الله لي وافرتن عرورتن بقول كي طبعاً كلا وعلي بين تلا دامي أيوم بينو كفر فريناون وحنا عيد الله هاي أنت وحى من سنة أنت أضيبه فري ستان بالسويدية ما قال هذا محيط هاي يا ما قال هذا لي محيط هاي ما قال هذا لي درت شدي وقص الرئيس بهاي ستة درت شدي وقص الرئيس سادية اسمان هاي تمن عيدا حبله وما ونا سنة ما تشعلي ووضع ولا الله يحبله marka dumar kama jecelay waa walaashay oo kale aan mana xiro ma bloogo laakiin waxa jecelan lahaa qof kasta halka ku jiro ila arigas ila soo hadal aynu doodno then hadii inta ku qanci weeyday waxaad ka qabto igala soo hadal fifa waa sax waa sax qabiil khas Soomaaliyeed fifa midlood fifa habar gidir fifa marur saday fifa Soomaali fifa maxayti digiye mrifle fifa raxan weyn fifa cid kasta
اوكي وحنا انا كل دوديه او حمر جوجا اي سو قبو الا وا لا جري سو قبشدي باي كجرين فيسبوك ان ماركا واحد سميسا ان ماسنجر كايغا قادو او كجرا هلكن ماسنجر كايغا لا سو هادل وحنا ما ندي شيغيا فيسبوك كجري سو قبشدي ان شاء الله وحي كدبايي امك وحنا وريغيا وحا لا يدادو يوتيوب كا ايان او وريغي دونا بيج با فورتي فيرس ميرن با ايغا فرين هلكن ماركا عيدي هلكن ايغا ويداي مغعايغا انتاس كو قران تهي فيسبوك واحد تغيسان يوتيوب ان شاء الله هلكاسان كغا هادليا انت وخا مهم كا ا دخل قالكا انت واسكا كافتن هادلدني وا غود مرونينا كو جيرتو لكن رونتا يدو كوبان او ان مغراسا علميه او شورت واخ بدن ما كغا هادلي دونا كفايديستا يوتيوب كا او مغعايغا انتاس كو قريسان حسن عبد عيناشة وأنا كجاه اللي دورة تاريخ دي إماتنكا سبب اللي سقيمي على كان هالكو كيمي معاي توحي اللي سكر راعي وحي كودن بين دانتو تاريخ ذا دول كنا سدي وحي دعي إلى دعي دولة دعي يعني تاريخ سيدنا يرد وفهمتو دتك الصوماليد إن دولة أكل قيدنين دولة كلا لحين وحنا كلا لحين هالغلفة هاي ملك استوى ذليهين تان كيمي برعول ليهين قروا ولا ليهين يس دتكن اللي يا مرها مركي رادان هير قروا وحلين عاصمة بيجون الشيخنا يان بر ما حتى هير قوي عاصمة ديدو هرجي سبي ليهين لما يابا قلا داس مركي ليهين قلا ولا ما ماشي بالشيخاتي وحسن يردي ده ور مقدسه دل ولا ليه يدو كره الشيخنا وعاصمة دي يجو تولو يكود يرر هدي الشيخنا يان وحنا دوقاتان هرجي سدا كان لسانة الله في علتم لسانة يقروا أدروا تولو الحمر على قدارة أنا إذا كل حمر ويدت واحد يقول الدودي يان يرك واحد يقول الدودي صدق كيس أنا لو علي قروا بس هو عاصمة شيء تيجي غير هرجي سمحنا كنا لو جد ذينا عاصمة أنا قلنا إنه أنا كاله أدر ما ورك كرت ده دقو وتولوين إلا سيد أنا حمر رumba على قدارة حمر رumba على حكومة واحد دونا نشكتان ميات سك مغلس سار دقي سنة سن أنا برعك يبي برعادر حمر على قدارة ده يلا نلقى حكومة بحال دون انسان مروح ما كنت انا ساني ذكر وريره يغنا ميلو بدت كوريري وي جوغان انا ادبري ذكر لي جلينيا ادين لا يابي مايو كو ارغيسه جوغا سدا لو والي باد اذا كلا ليدين والي كو غرو سدا لو والي اي علن كلا ورديه لا دولت كلا ما هي امارات كلا لا قبصدي با لميدا كو كسمايا ادين لميدا ده امه الصوماليات انت لا سميه ما يرا ميلو بو جوغان marka idinkoo kali ay su qaadanina laakin idinka waxan idin la hadlaya wax weeye saddexdan munaafiq ee dalka soo xukumay ee maanta reer soo daba fadhiistay iyagoo wixii ay dalka gaarsiye looga ee caasimadii doonaya wadduunka oo dhan waa muraayadu daawanayo ee Soomaali maanta ka daawanayo daba inoo bedhaamay barimid baa la dooran maanta wax la wada eegay burciya argeysa wax ka socda la eegay maayo ka dhacay dagaalada ka dhacay waqooyiyo waxa la eegay caasimadan tasaddo ka sanadood inay haysatana waa caasimadan marka dadka wax ogaataan sababta ummada Soomaali u wala dareemayso caasimada gudaheeda in beela laga dhawaaqo oo beela loo shiro oo siyaasi dadka ku diro yaani waa muraayadi weeye burayaar geesi meeshii dootaa duu dagaal ka dhacay duuyada meegayso waxa la eegaya capital city ga inuu wada lahayn waxa ka socda maanta xasan sheekhi waxa uu soo diyaar garoobeen iyagoo kiiliye iyo maaraad u shaqeynaya inay khalkhal galiyaan magaalada muqdisho dagta Soomaaliyeed ka shaqsiyaan walla ila caasimada dib hadduu reer sheeganaya dib maxaynu ku wada hadlayn qaar ba maanta ilaashay ilaah leeyay gulaha bal meeshaad nagu wadaday ayay gulaha hayaan waa isku xiqnay xasan soo kuuma muqati reer ba sheeganaya caasimada dhanayd ba reer sheekhi xagaad nagu wadaabay gudhaadeen ba haga noota ya noogu yareysa aad dulkayga aan haysanayna joogina xaqo ma laho deema oran karaan laakiin dhangaagaala halkani ba sidan buu leeyahay war caasimadeen wala lahayn ba reer ba sheegtay maanta xaqal xasan oo noogu wadaa noogu yareysa waa kuwa yagna aqliga laga xaday oo lagu dhir reer ba leh ama sheegan kara reer ma sheegan karo mana laha anaan la idin kulay kuwa gobolada joogay waxaan ku hadlay ama garowey ama hargeysa joogay sida uu hadlayna waxaan leeyahay waa caasimadiini waana qasab iyadaana la idin ka xukumaya iyada ay xukumta forever iyada ay xukumeysa kuwa xamar joogay waxaa lagu shubayna waxa leeyahay malihidin magaalada reerna male ninna male afar siyaasiyo tuugina male iyagana waa la qabanaya umada Soomaaliyeed oo dhan maanta iska qabanayna we fed up sodna samadood we fed up in caasimada yadi sida noqoto oo umadii Soomaaliyeed oo dhami ay silic ku jirto marka madaxoodi la qabsaday madaxii laga qabsado yaanta aad neysaa waxaan ka hadlayo waa inaan fahamtaan qolada yar cadhooteena I know your frustration
صدق السنة الدولة ما أرجع منافق منافقين بلايع وقري مدو ستانا ويدن هلان وانا اجيبه ان ما تسياني يقرا ان ما دي وانا اجي الصوماليات با ارمع عيد حفدي ان اذا كرتو يدكو قبسطي واحنا ان ما كريدين لي مقدشة مقدشة يدكو كعني وا معي واي واي عقلك انو شقيون واي افرتن دبا ورديو يدل يردي خاستيرو هذا عندي سلامة واني سودو وينيا ان شاء الله وحنا كودا سعنتونا يوتيوب كا فيسبوك وان اسكا يرينيا اد بانا ندي سلامة ومدينا عيد هبرنينا قف حلال أما حلال كل شيء أما حلال لسي أما هو يحلال ومهر حلال كل شيء ما عيتمه ودودا خطانو شيء أنا ما عيتمه لكن واحد وحكي شيء عنك توجا أيام وحكي شيء أضل يضد برد عيبه وحكي شيء محتاج قاطع على الطريقة قاطع على الطريقة قاطع على الطريقة إلى هنا يردلا ومد حوله هذا كده حيسا عيد عنتا ودل ودين وحن كهلا يانو ودين عد معايو بيلا معايو ديقاما معايو كوا واحد كواسي اي قلدين دبادا كالسعودانا اي لا سعودي اي وطانا اي سو قلدين واللمد وقادع الدريقين اي سبورتر ويهين ايقونا ودين دين تا اسلام لكن ايمك احباد ديلي ميني احباد ديلي كرره وحي قاتين ها قاتين يا نقا كحيور مسلم ومدى سومالي واريا نقا قبانا يوون نعسيدان هرجيس بلاك ليا مليهدين بلاك غير قروي يا هرجيس يا حشبياس يس وايد لمد ايغانا والله هادلينا وا قبانينا والله بان عاصمتنا هي نقن كارين قروينا عاصمت نقو كارين هرجيسنا عاصمت نقو كارين وا كخيغينت كخيغينت باليدا هرجيسا نا صاحب لود وا كخيغينت ومقعدد كخيغينت ما نقن كرتو ادير ميلينا دن جاجالها الصومالي كلا يال كارديك قرني مدي الصوماليات هراعنا أنا إذن كله الصورة عنك follow me قرني مو ولا لمس الصوماليات وحلي والله وظلها أيان إذن كوكان عنا يا عيدنا أدر عيد ما شيءن كرتوا أحبا عيدنا ملك ما شيءن كرتوا هرجيسود دقيا نك الصوماليات حد ده بل وده دقيا هاي هرجيسا عيدنا ما شيءن كرتوا هرجيسا waxaa kasoo baxay ninkii lalka shanaad 46kii oo Umar Arti qaranka burburiyay ka qaaday isagoo Hargeysa sheeganaayo ku dhashay inaan gabooyaha ba kasoo baxay Umar Arti ka qaaday baarlamaankii kasoo baxay Hargeysa inaan gabooyaha ba kasoo baxay oo ki furay jiray Umar Arti oo jiray magaalada ku dhashay waxa waa deegaanka jawaan u leeyahay ka qaaday gabooyaha 46kii kasoo baxay doorashadii إنا كل كرشجارة وجادينا عبد الله الدارة أيها كقاضي بس يكوي كسب يحتري بس ما يكوي كل كسب غير عن كيسون شيء أيه كقاضي سومالي أردن باو ضله ما هكذا لسان دي بينو جسوا علينا إنا كيمي ديني لا كهان شري برسا بحكومة شري هالكيس يستدي تبتي بنا والله كسون قنصة نينو نهوريني صدن كيس نضوضا ورير سنايدين اي مچنانا دو ايدن كودع داي اي قلب المرچعو ايدن كودع اي مير قبالوغو سو نقونا يا والا نقونا يا والا سو نقونا يا وانا نعينو سسامحنو وحان كهالي انو وحان وحالا غفصو ماليات عيد من نبعي قبل من نبعي ديغان من نبعي عيد ديان اركينا خلدان تهايون بالله الله الهي درتيبان الله الله دادكونا وحاو قادتان قفونا حايق عرونين دادكونا وحاو عرقتان انو وناك بان ربا ومدسو ماليد وحي وضلي دي بان ربا مدني بان ربا عدالت بان ربا ان توقان عباحي بين تنوان عباحي This is who I am مركا قفونا يعني امد الصومالي ما جعلي ان قفنو واني غينا او يقولنا او رنتاس ولو الله يسكن عيان لا اوغولين مركا ان شاء الله ارق وار لوقدا دمر حبر لوقدا ما يورن ما يو وعلاه امد الصوماليه دي سامحناكم هذه غورن ودتك وان سامحا اين سامحنا قفلوا با aan ilaahay wuxuu xiri dadka caloosha waxba loogu ma qabto waxaan waa qaranaynu ka hadlayna private qofna uma laha waa umad Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa oo wadale hadii caawa Muqdisho laga tago oo leeydaada beesha looga tago iyaga isku qabsanaya
هدي برعه ما انت قويس كي يقول كليا لوقتها قو بعض يدا يسكو قبصاني سلبا يدا بهود بيسكو قبصاني وبرادو وبصل ويا حني بركا قفوا ونح يسكو حرين قبيل ها يسكو حرين واي قبيل كاسان ميت كلا سي كلا نقرا يا كاسي شيغانيا هدي ما انت لوقتها قو متان با ورنيه مرسدا نغالي يعني وا اوغيدين وخي كدعي ما كو قوس قادن ويدين شلي مركي ليدي انغاله هي انغاله وخي كدعي مقدس وخي كدعي صدنكي سنه ما كو قوس قادن ويدين ما اركي كر ويدين مسني ما كان وايد السرحان او سحر بين دايدي كغه مدوبيره ما اركيسان وخان بو وخي دعي ما قران كرتان بقبيل كو وخه ويهي انو فرميو او اسغال قبيله سي كلا نقرسان بريتو marku isbuunka idii yeeriyey maalin ba qolay magacaydi ku yeero ee idu ku kiciya awrka barina maxay noqotaa sagaal qabiilo kala nooc oo iyaga seefta iska asla taasna waad ogtiin hasku xirina waxan waxaan halka ka arkay dad mudulood FIFA la FIFA FIFA mudulood dad sharaf la weey uma jeedna mudulood waxa u haysatan in mudulood lala hadlayo caasimada inuu wada leenay ba laga hadlaya meeshan afartan ina tuugta ee madariska ee dad iyo dalba idin laayay ee caasimadii maanta doonayay in khalqal galiyaan baa laga hadlaya there's no rer madaladooyin sareer boo si kala noqonaya waa misareer yaa waxa la idin ku xirin dadka way ka saara iska saara aqliga dadig iska saara waxan dhalinyarada iska saara abaan idin salaamayaa